السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيرت ملقيها يشرفت لي نتاونا إيساي وأمرك لي يو برنامج كيني بعد سوء برنامج كينا بعد سوء أياه وحاو مركاسي ديثي قلية حسونو لي يردقنك أفكا تاريخ تا إيو سوغان تا سومالي دا وحانا فدود أياه وهذه قرالي ميل قلية شركة دا سعودالكا قاديد كا باري يا قلبيد oo kala goosta gobolada dalka iyo degmooyinka intii la socotay toddobaadyadii hore waxaan kaga soo hadlaynay barnaamijkaygan baadi soo amuraha dhaqanka waana toq kale oo amuraha dhaqanka kamida ayaan ku eegi doonaa waxaan ku soo qaadan doonaa magacyada Soomaalida iyo markaasii maraaxilka bixintooda xilliga markaasii inanta ama inanka loo bixinayo ee ay dhashaan iyo xilliyada ka sii dambeeya intaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo ila gorfaynaya ninoodaya oo dhaqan ruuga waa xasan cabdi hoble oo aad horana in badan markaasi kula kulanteen codbaahiyahan star tv isagoo markaasi gorfaynaya amuraha dhaqanka iyo suugaanta soomaalida xasan ku soo dhow barnaamijka ahlan wasahlan waana bad maxamed baax een xasan een sida aynu ka wada warqabno soomaalidu sida quruumaha kale ba een marka ilmuhu dhasho waxaa loo bixiyaa magac sumad u noqda oo lagaga garto caruurta ay walaalaha yihiin kale ama dadka kale ba oo marka isku yaqaano sida xoolaha ba magacyada loogu bixiyo een waxaa kaloo dhacda mararka qaar in xitaa naanays loogu laro xilliyo dambe magaca loo bixiyay aan ku hormarro haddaba bal maraaxilka dadka soomaalidu magacyada ay ula bixi jireen haddii markaasi ay noqoto dhinaca waqtiga uu ilmuhu dhashay haddii ay noqoto xaaladda uu ku dhashay sida dhulku ahaa sida aabbaha iyo hooyadu ahaayeen sida xaaladda meeshii ay ku noolaayeen iyo dadkii la jiraankaa iyo adduunku sida uu ahaa xasan waad mahadsan tahay maxamedo waxa weeyaan horta marka u horeysa bini aadamka adduunyada dega ee qaaradaha kala degaa qolo waliba iyo cid waliba waxay leeyihiin bii-ad u khaasa iyo dabeecad u khaasa iyo magacyo u khaasa iyo yacni dhaqan u gaara bay leeyihiin oo magaca loola kala baxaa waxaa dhici karta imanka jaantan yare dadka soomaaliyeed degan yihiin ee isu furan ee gobolka geeska africa inaynaan isku magacyo ahayn oo isku yacni dhaqan ahayn oo isku caadooyin ahayn marka la eego xagga hoose ee fargurida iyo lahjadaha hoose oo dhan loo dhaadhici dusha laga yimaado xataa dee odhaahdii af soomaaliga kala jaadaho maxaa tidhi iyo maymayda iyo wixii dhowr iyo labaatan lahjadood ama soddonba gaadhana allaha u naxariistee ninkii xuseen kulmiyaha ku hadli jiray lahjad walba eh oo maalin walba tuulada uu joogo lahjadeeda ku hadli jiray oo cabqari ahaa marka lahjadu way jiraan iyo carabku sida uu u nadiqaayo magacyaduna waa kala yara duwan iyo magac meel lagala baxo oo aan meesha kale markaa lagala betelan somalilan oo kale galbeedka somalilan oo kale ama jabuuti oo kale iyo togdheer iyo sanaag oo kale iyo laascaanood oo kale ogaadeenio kale ma intan somalilan wa isku dhaqan isku magac wa isku lahjad in yaroo un dee lahjad hadday timaado bari iyo galbeed hargeysa labadeeda daamuud baa meelaha qaar ku kala duwan burco iyo hargeysa magacyada waxna waxa loo bixiy waa magac kitaab oo magac kitaab baa la yidhaahdaayo waa magacyada caadiya maxamed baa u horeeyo islaamiga awey islaamka ku abtirsada iyo dee ku abtirsada un diinteena islaamka ah haahay maxamed cabdallah cabdillaahi intii ambiyada loo bixiyey haa
انت عاد شيك تيون محمد علي. بالمثل محمد يو محمود يو مو احمد يو موسى يو محنكوره اسماعيل يو ابراهيم يو عبد الله يو عبد الله يو هديبن كده لي هي علي يو مصعب. عمر يو هديبن كده لي هي حمسه يو هديبن كده لي هي magacyada noocaas ah ama laga soo qaadanayo anbiyaadii ama anbiyaadii magacyadii loo bixiyay laga soo qaadanayo ama ahsaabti nabiga laga soo qaadanayo asxaabihii nabiga kaleey salaatu salaam ama laga soo qaadanayo kitaabka oo kale waa magacyadaas oo waa magacyo macruuf ah oo la yaqaan magacyana waxa weeyaan maxamed baasho magacyo ku baxa dabeecadda marka qofka dhashay ku sugnaa ama reerkiisu ku sugnaa oo laba marxaladood iyo kuna u sii kala baxa marxalad waxa weeyaan marxalad qoysku ku sinaa oo ama cala ka dhaxaysay ama dudma ka dhaxaysay ama buuq dhexmaray ama furriin ay markaa kala furaayeen ama baxnaano ama sharab shuruud ballan laysu qaaday waxyaabo caynkaas oo mid ka mid ah magacyada noocaas oo ha oo magacyada keen bal metel islaanta waxay niyiisatay inay iskaga tagto odaygii waatahay oor bay isku ogaatay iyadoo wali bixin iyadaan bixin waxay istiri allee leh intii aad ado oor le reerihiini u tagi lahayd oo dadkii horena wax xishoon jiray oo naftooday xurmeyn jireen ehelkoodana wax xurmeyn jireen naanaysi intay ku raaci lahayd naag oor la la soo ariyay ama soo duday isagana ha ceebayn reeraha aad u dhaxdayna ha ceebayn reerkiinina culaysaga kordhinna isbaxnaan iyo iska umule dabeedna wiil bay dhashay intiina waa la heshiiyey ha sagaalkii iyo toddoba iyo lix mid kastaba ha maqnaado uurkiiye waba la heshiiyeyba way heshiiyeen soo maad garan waa kanoo inankii dhalay oo nagayay u bixiso muslax bay u bixisay oo garsooray u bixiso nabad bay u bixisay oo caabi bay u bixisay oo xayir bay u bixisay oo magacyo wanaagsan oo ay iyadii dee ku dhaadatay ay inankeedii yacni waxaa tiri nabad ama maslax ama nagayay ama caabi ama xayir ama xayir waayahay ama hadii minkii leeyahay halka magacyadaas ay ula baxday waa magac hooyo oo iyada ula baxdo isoog ay iyadu ay ku uraysatay iyo wixii indigeeda ku jira haa mid waxay ula baxday tacabir bay ula baxday waa laga maqnaa odayga ka maqnaa mid way ishayeeno markaas uu cabaado warmoogay tidhi oo isagoo cabaaday iska soo dhacay warmooge warlaawe haa hey warmaqabe haa moogi dabeedinkii dilayay halkaas ay la martay odaygii oo maqan buu iska dhashay haa mid haa mid agoom agoonimu ku dhashay oo waxay u bixisay odawaa iyo ablaawe haddii binkii dilayay magacyo caynkaasa ayay u bixisay hablay dhali jirtay oo hablaha ku badnaay oo dhowr hablood iyadoo leba inaan u dhashay tarax bay u bixisay oo barax bay u bixisay oo farxiyay u bixisay oo waxay u bixisay diiriyay u bixisay oo dugsi bay u bixisay dugsiyay u bixisay weheliyay u bixisay oo waa kaasoo iyadiina magacyo hablihii ku ladhan ayay ula baxda inama badan tiyo dhashay markaasi gabadhii u dhalatana haa farxiyay oranaysaa oo u baahnayd gabadha iyo hibe iyo farxiye iyo haa bilan iyo hadii bin kede haa bila soo gelaya oo inankii hablaha la dhashay uu noqonaya marka waxa jira magacyo dad iyo dunyo ka dhaxeeya waa intayna dadkii dunyada u gelin magacyadan kale waqtiga ku salaysan reerka ama guurayay ama galab bay ahayd ama dharaar bay ahayd ama fiid bay ahayd ama colaad baaba jirtay ama magacyada noocaas magacyada noocaas magac xaaladeedka iid baa la yidhaahdaa haa iidii buu dhashay iid baa loo bixiyey iido farax baa loo bixiyey inantii soomaad garan waqti damaashaad buu dhashay barwaaquu dhashay markaasaa waxaa loo bixiyey haddii binkada leeyahay waqti roob buu dhashay roob laa loo bixiyey daad baa loo bixiyey badmaax baa loo bixiyey daadkii soconaayo badmaax baa loo bixiyey hahey waxaa loo bixiyey geedigii
جدي بالوبحي هيان بالوبحي هدي بدك أرور بالوبحي أو ريرك درك وطبنا درشيف بالوبحي يقدر كي كلنا شيء هدي من كده هاي وابري صبحي درار وسوجي سلاد هدي من كده لي ها وسوجي وحو دشي الظهر درار بالوبحي هي جديد بالوبحي ان وحا لو بخيي هدي بن كده ليهي ان وحا بو دشي كسو قاد ان خيل اولاد دهو ما ليس هيو اولاد بالوب يا دغاليو يا دغال بالوب او وحا لو بخيي هدي بن كده ليهي ان مغعيو اون اولادا كو سابسن او كهديا او كهدليا يو حبن بد غوريا غورا لو بخيي اما دغنبه ها غور يمي ان كيو دشي ها غورا لو بخيي oo waxa loo bixiyay geedi oo waxa loo bixiyay hayaan oo waxa loo bixiyay hadibinkii leeyahay nageey haduu de loo nagaado oo reerkii oo aan guurin loo nagaado isaga qudhiisa nageeyay oranaya wakiin awrtii oo xirxidhan dhashay demoshi laga ma guuri karo ان نغيا بالليدي ان جدي بالليدي waxay ku hadhay awrti oo raran oo socotabay de umushi fooshi qabatay cid baa loo reebay dumar ka umuliyo oo halkiba iyo dhilbiya loo bixiyay inamada cadceed iyo qorax iyo waxa loo bixiyaa marka marna qoraxdu barqada joogto oo uu barqada dhasho cadceedna marka cadceedu soo baxayso libdhadu soo baxayso ayaa libdh suga iyo cadceed iyo loo bixiya waa tahay dhinaca kale magacyadan ay ka mid yihiin matalan guuleed oo kale guuleed iyo gudcur iyo hadibinkade leeyahay guure iyo waa un wax habeen ku saabsan xaalad habeen guuleed bana guul buu ku saabsanaa xilli la barwaaqaystay oo ama guul la soo guuleysto dagaal la soo guuleystay oo la soo guuleystay oo cul la soo jabiyay oo xoolo laga soo qaaday hadii la doono dhinaca kale waxaa jira magacyo ragga iyo dumarka iyo qaarkood ragga iyo dumarka iyo geela iyo fardahaba ay ka dhexeeyaan kuwa ka waran iyo qoraalka waa jiraan oo waa lala baxaa oo maxamedow waxaa jira magacyo aynu inaku u naqaano in da caadiya oo dheeg baa kamida oo bilan baa kamida bila iyo bilan waa de laba magaco geelana waa loogu yeeray faraskiina waa loogu yeeray dheeg oo kale ha dheeg ama suudi ama iman ama suur ama waris waris farxaan farxaan saafi saafi intuba intuba waa magool dool dool yusuf yusur intuba waa in ka dhaxaysa intan ragga iyo dumarka waa loo bixin karaa iyo geela iyo fardaha waa loo qaar kamida baa geela iyo fardaha iyo dumarka iyo ragga ka dhaxeeyay sida matalan dheeg oo kale waris oo kale dhool oo kale dhool oo kale magool oo kale yusur oo kale suur oo kale waa ka wada dhaxeeyay waa geeli dumarkii raggii iyo fardihii hase yeeshee mararka qaar kood ragga inta badan naanay sahan buu raacaa magacan dheeg ama waris iyo matalan dhool example waxaan kaaga soo qaadaya ama magool ama yusro ninaynu maalin dhoweyd maxamed baasho halkan ku aasnay oo reer hargeysa aynu yaan dhoweyd aasnay allah yarhamo ilaahay naxariis jannasi ahmed shaah saciid shibiqa loo oran jiray shibiqa ha waad allah yarhamo hooyadii way nooshahay manka nolol baan kooga way waxa adeerkii baa soo qaado hargeysa dhaqtarkan ilka haysan jiray cawl awl saciid daba yare oo inama walaaladii dhaleen halkan wax ku bari jiray awalkood uu ahaa kaaso axmed shibiiqe hooyadii faadimo wadaa lagu naanaysi jiray matalan ha yacni magacyada baxa ee qofka naanaystu ka qaado magaciisa asliga ahaa faadimo maxamed faaraxna waa la odhan jiray laakiin isagu faadimo wadun buu u maqlay isagoo yarna waa laga keenay markay xagaagiina subag iyo wax iyo hadiyad bay halkan ugu keeni jirtay marka uu yara xagaa baxee reeraha roobka u do-ona faadimo wadun buu maqli jiray isagoo nin weyn oo agaasimo guudka ah xamar dekadda xamar ayay islaantii oo xanuunsanaysaa noogu timi xamar noogu timi toddobaatanaadkii labaiyo toddobaatankii dabeedna subaxdii buu intuu qaaday ayuu wuxuu geeyey dhakhtarkii digfeer wuxuu hooy shaqadii baan soo ratibayaa daaqadaa marka la furo daaqada marka la furo magacaaga sii qoro geedkaa iska fadhi anaa ku imanaya dabeedna
kama raagina markuu shaqadii isku soo dubarido aan gaarwato u yimiyo iyadoo geedka fadhido quraac buu u keeno iska quraac u yiri anaa daaqada istaagayo kuu dhagaysanaya magacaa islaantayba waxay qoratay faadmo maxamed faarax axmed shabiiqana wuxuu sugayaa faadmo wade markii in doora dadkii galay ayuu soo noqday wuxuu hooyo miyaanad magacaagii qorin dad badan baa galay iyadan cidi joogina waan ku keenay way soo kacdayo intay soo orday bay tidhi hooyo miyaa cidi iga soo horreysay soonigii magacayga ku siiyey ku qoray halka aad iga qortay oo yidhi faadumo maxamed faarax waanu ku yeedhnay maqanaad ahayd markaasuu saa u eegay hooyadii waan u weyno konton jira marka markaas uu yidhi hooyo meen faadumo wada lagu oran ay tii maanta aad magacaygii garan weyday maanta adoo intaa la eg magacaygii garan weyday markaasuu yidhi hooyo barasho wanaagsan horta barasho wanaagsan magacii wade wuxuu shiiqiyey faadumo maxamed faarax uu ka barteeno dimaca ilmihii ay gaadhay inankeedii gaashaanka qaaday waa tahay aa arrin aad u xiiso badan marka aynu magacyadii halkaa kaga gudubno marka sidaa aada u leedahay waris iyo naanays bay u raacda aadan dheeg oo aadan dheeg oo kale ama aadan waris ama waxaaloonaya cabdidhool oo kale ama axmed magool magacyada suuliya magacii cali saafi oo kale saafi oo kale marka waxa weeyaan waa tahay dhinac kale barnaamijku ku magacaaban yahay barnaamijkanbaadeedu waxa weeyaan naanaysta baadi socda soomaali haatan markaynu magaca ka tagno soomaalida waxaa lagu tirayaa quruumaha adduunka kuwa ugu naanays labixida badan wuu yar yahay inta badan gaar ahaan ragga cid aan markaasi naanays lahayn ama inankaa leh ama aabihiibaa leh ama awowgiibaa leh haddii aanay saddexduba yeelan inta badan arrintaa ku saabsan naanaysta iyo sida ay ku baxdo laba nooc bay ku timaadaa inta badan oo aynu ku horumarayno dabeecadda iyo dhaqanka qofku la soo baxo markaa uu dhasho wixii ka dambeeya ee laga arko ayaa mar naanaysta loogu bixiyaa maraa waxaa loogu bixiyaa calaamad jidhka markaasi ka muuqata ama ha ku dhasho ama ha ku soo baxdee isagoo weyn sida nabar ku dhacay oo iyo wax lamida ama in intii uu dee dhashay kadib jirhkiisa ku soo biirta ha noqotee labadaa arrimoodna marka waran ee labada noocee ku timaado naanaysto iyo haddii ay si kala jiri kartaba horta maxamed baasho way fara badan tahay aad iyo aad iyo aad ayay u fara badan tahay naanaystuna waa baadi soocda soomaalida ee xaqiiqada marka aad u raacdo qofka bayaamisa yacni sumadiisa baadi soocdiisa bayaamisa magacyada oo dhan mid waa layskaga noqon karaa laakiin naanaystaa kala caddaysa waa sumad sumadda mid baa la yidhaahdaa baadi sooc midina jifid oo dhan bay ka dhaxaysaa geela geela oo kale midi jifidii oo dhan ayay ka dhaxaysaa markaa ninka geela badani baadi sooc buu leeyaho ama dhagan lix buu u sameeyaa ama dacal buu gooyaa ama qalin yar buu ku dhuftaa baadi sooc baa la yidhaahdaa naanaystu waa baadi soocaynkaasa anigu waqti waqtiyada ka mida toddobaatanaadkii ayaa waxaa xamar yimi nin brofesooraho brofesor andarwiiski la odhan jiray oo ingiriisa oo yidhi af soomaaliga iyo afka etoobiyaanka waxaan qorayay 30 sannadood oo sannadla 29 sannadood ayaan daba taagnaayo qorayay markaa nimankii reer etoobiyaanka ahaa laba magacoo ah sheegataan oo ashkhaasta taariikhda galay ah ayay iyaguna sheegtaan oo yidhaahdaan waxay ahaayeen dad etoobiyaana axmed guray iyo araweelo waa jaamacadda ummadda ee muqdishoy ahayd annaguna waxaanu ahayn 35 qof oo lasoo ururiyeyo suugaan ku tartamayay suugaanta ka gabayo iyo meesha wax ka tirinayay dabeedna ninkii andarwiiski niman dakaatiro ah oo wada brofesor sheeganaya ayaa jaamacadda loogu qabtay dood inay daafacaan labadaa qof iyo araweelo waxaanu nahay 30 nin iyo 5 gabdhood oo gabayaa aftahama ah oo ragga ka daran markii aanu laba habeen dhagaysanaynay oo ninkii af kale ku hadla ee soo dhex geliya doodiisaba uu ka fadhiisinayay ayaan idhi qoladeedan caanateelayda ahee miyiga iyo gobollada ka timiya gabayaaga ah doodahana la ka siiyo wax
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول oo boarding buu marka kalena ahaan jiray oo iskuuladu fasax ka yihiin oo markaas ay ugu kaceen maxaad oran maxaad sameyn maxaad ka ma waadiga ina warday waadiga badina gali waridaaya baan idii idaaya aniga waa ana oranay ana doota inoo bilaabay habeenkii markii la isu yimi yaa la idii doota de suugaanta ale abwaanada soo kaca waan ka waxaan raa aniga dalbaday inaan doota ka qayb galo professorka waxaan weydiinaya fiqh فغلوشي كحمي وارد حال حمي استاهي أنا قو بعد صعبان لايهي هدان هاي الصومالي بعد صعب دايدونا وان نانيستا واسومد آن ناكو مرمن تفرق قري حيلي قري سلاس قري ميا تقانا او افكا توبيان كاكهشي وليقا احمد قري احمد ابراهيم وقاسبان أنا قو كرد حدانا يالي هاي وحي ميشي تشوغي كراسي دي باي كداتين محمدو وو والي سلاكعي علامات بان لا سو بخاي ان نينا كومرمي كارين او سومااليدو اي اولاد هاي باد سو دبيدنا وان بلاباي تفرق غور كلميه يو افوينو ماركا فديه بان كو سو ترى ان انا ساهي اي كميديه كلميه افوينه الدب الا دنجاب دخر ماركان خوغا سي داي با ليريو وين واد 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 وين كريس احمد غوري هبلهنا رويلو ايكا كو شقو لبان دبيدنا غبد با كادو غبي سي ديسي كنت لك سيد وحنوك السعودة ما نانيستو و... تها طبيعة إيا داقن كقفك الله صوبه ها كل شيء كده بلغو أركا لغو أركا وحاوي وحاكم دا وحاكم دا عنا دا أوكال عناي قودن لغاي قودن ورابي ان هدي هورر هدي من كدلي هي دليغاي ها دليغاي مدرغي هدي من كدلي وهنغوريو وقفكا هنغوريغا لا سوبخا وات هي دينا جيركا او كدرر او كلي بلاديد او كلي يوميد او كلي ولا من لوي وا غورا وميغاك ودندمو وحويان وبر وكدوبان كاس وبر سبحانيو سيلانيو قرع دي بن كده لي هي ان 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 ملع ان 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 ما هي سبحانيو مسمس ما هان كو يراهداي حلق تشلبس مدب يو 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 بحال بحال كيبا تشلبس يعني ها dulmas dulmas baatira odayba oday ugu maahmaahay dadku hebel bay ku yahay aniga soo dulmas baan ku aqaan marso adigaba hebel baa lagu yahay qarrud madow baan ku aqaana abdi gootaale iyo bay ahaayeen abdalla kharbad allah uu naxariiste oo isugu maahmaahaya yaani waxa weeyaan naaneysto waxa weeyaan mid uu qofku la soo baxo garmaqaate waran cade warmajaan hadii bin kade leeyahay ciijiye hadii bin kade leeyahay cunabuur waxyaabaha haddana ina aant in ma aha intii ma inaan gaarin intii ma gaarin barre oo calaamad ku taala de oo jirkiisa barre iyo buraale iyo buraale een sanjab iyo sangaab iyo hadii bin kade leeyahay ilkoole iyo hasan qoole iyo hadii bin kade leeyahay waxa weeyaan magac bidaar iyo le bahash aad taad sheegi maayo en waxa weeyaan en qor leex iyo hadiba kede leeyahay qor dheere iyo qor gaab iyo en maxan ku idhaahdaa garba weyne iyo en garba hadle iyo magacyada soo dhami waxa weeyaan magacyada uu qofku la soo baxo waraabe fiid iyo aadan humbus iyo xasan humbus iyo hadii bid kale leeyahay magacyada noocaas ah waa magacyada qofku marka calaabood iyo waxyaabo hebel bilis mid leeyahay lagu tirinayo ha jilcilcin waxa gaddu marka loo tirinayo iyo axmed bilis iyo jaamac bilis iyo wax aynkaasa hadii bin kidi leeyahay waa magacyada qofku ahmaqnimada
garmaqaate een hangol hadii bin kidile yahay oo dhami waxaan oo dhami way taban yihiin dhinaca midna deeqsinimada iyo geesinimada iyo codkarnimada sinimada iyo miyana xaqaas naanays loogu raacin waa loo raacinaa waa loo raacinaa oo waxa weyn hebel qani hebel taajir een darag lacade hadii bin kidile yahay een ninka bilmad ahay marka dabeecad waliba magacyo dheeraad ah oo lagu laado ayay marka ka tagna dabeecadaha een had iyo goor ale calaamad jirka qofka ka muuqata ama hal soo dhasho ama kol dambe een calaamadaasi ha ku soo korodo ku soo korodo sida sida nabar ku dhacay iyo in ka muuqata jirkiisa barkuuna ka war wax ween dhabar law ba ka metele dhabar law een dhabar jab een dakhare dhaktar follow sanjab ilkoole ilka dheere ilka yare ma han ku dhahdayay cuna dhigole dhaga dheere indabuur adibin kede leeyahay dhaga indabalac indhacade ilgiir adibin kede leeyahay een maxaan ku yiraahdaayay garba yare tuur haddii binkeeda helaan gadhe gacan low farajab faraton waxaasoo dhan waa in waa in oo intii baa la raacayaayo lugoole hebel curyaan dalboole maxaan ku yiraahdaayay tii kale dalba oo ekaydna ii garo dalab sikiiraha kuwa lagu sheego maxaan ku idhaahdaayay qonof golxo rugagbuur haddii ma hay goobobleh waa magacyo aad u badan oo jidhka oo dhan dhammaystiraya waxaa xiiso leh oo markaynu arrintan naanaysta ka hadlayno inta badan waa dhif iyo naadir waa dhif iyo naadir inaynu aragno inan naanays magaceeda loogu lahay aad way jiraan laakiin aad bay way jiraan waa yaryar dhaqanka la eego iyo waa dhaqan xishood ku abtirsada oo gabadha ma in la bilo oo bilaniyo koraad iyo daruur iyo hadii bin kadeelay waris iyo dhool iyo hadii bin kadeelay farax iyo loo bixiyo mise in la naanayso oo magac xun oo liida loo bixiyo in magac wanaagsan loo bixiya waa inoo dhaqan waa inoo caado waynu bilaahayo hablu waa bilic bilic iyo bay kala yihiin iyo burhaan ragga iyo hablu dee ninku burhaan waa inuu lahaadaa waa inuu wax takhawuf keena inantuna bilic lahaataa bilic baa inantii markaa loogu magac daraya haddii xataa ay naanays yeelato amina waris iyo marwadeenna koowaad baaba marwadeenna koowaad amina waris baa la yidhahda waa naanays soomaad garan markaa waxa weeyaan magacyada loogu daro hablaha waa magacyo bilan oo sharifan oo xurmaysan oo akhlaaqdeenna iyo dadnimadeenna ku dhisan inaynu hablaha ciseyno oo aan magac naanayseed golo loogaga yeedhin soomaad garan ragguse dee waa marsiinayaa isaga waa u maraysaayo waxaa ladhaya dee hahay hebel waraabe iyo cabaayaha iyo haraayuub iyo daliigaaye iyo madherge iyo waka halkaasoo isagu la maraya oo raganimay u kordhinaysaa isagii magacyadanu waa lagaga baqayaaba dhinaca magacyada lala baxee kale ee caadiga ma jirtaa magacyo aanay naanaystu qabani oo had iyo goor waxaa jira magac naanaysta diida oo aanay naanaystu halayn karmaxaa ka mida waxaa ka mida maxamed maxamuud axmed haddii bin kada leeyahay daaha haddii bin kada leeyahay nuux magacyada waaweyn ismaaciil
و و و سومالي دون بس كذا خاص بيسه ومجعية ده أنبياء دي لوب هي عليهم سلام سومات قرن نبي محمد أسماء دي سينا نانيس بوا كحارة كله ويني مثلاً أي كم دي هين قورة أو كله يحيان أو كله ومجع عادي اللولب قلوا ده نانيس تو مقبطه مقبطه إنت بدل هايو لبعد سقي بنوع من النانيسة ودبيعات كل شيء ودبيعات كل سنة هو قورة وحيان ودرشي وجدي وحويان بدماح وطات وحويان روبل ومقعد دبيعات كل سنة نانيسنا نعكر وحشرة مقعيو نقول مركل يقول نانيستو نانيستو مركي بقبطو سيد علي أوكلي علي أوكلي شامع أوكلي شامع أوكلي محات أنا كنا وفدود يهي قفك شامع علي هم علي هذا علي بالمثل مقعي سوابا نانيس ميلا إذا مدين نيهور سوماليا ee waqtigii jamhuuriyadda Soomaaliya waxay magacyada ciidamada magac wal oo lod wal oo mar la qoraba Cali Fulan baa la oran jiray Cali maxaa kamid ah markaa Cali Naas Cali Naas dheer Cali Dibbo Cali Bacaad Cali Cirka Igee Cali wa Cali Miiran bay ahaayeen qolo walba waqti dabeecadoodii ay maalinta la qoray ay la kulmeen ayaa magac loogu daray سماد قرن مركا علي جوانان استوى الرعدة شام عي الرعدة يو موس سود جاي الرعدة يو إن ورسمة الرعدة يو إن هذه من ورسمة جاندا يو ورسمة وين يو هذا هو معيده ونقول نانيستا إن وين الرعدة وا تهاي شو حانو أنت كسو قبل قبلين برنامج فيني بعد صعو أنا عاو كسو قاعد نيجي مرحلة ذها يوم ونا ذها يوم مركاسي ثوابها يسمعني دو المها مركو رشوا معاو بحسو يوم مركاسي نانيستا مركتام ب qofku qaato iyo siyaalaha ay ku timaado barnaamijkan oo alaaba lagu dhigi galiyo soo noolaynta dhaqanka afka suugaanta iyo taariikhda Soomaalida waxa fududeeya shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed oo gaadiidkeedu u kala goosho gobolada degmooyinka iyo dalka waxa barnaamijka ay gala qayb qaatay oo ila gurfeenayay nin dhaqan yaqaan ah oo daya wa Xasan Cabdi Roble aad iyo aad baad u mahadsantahay waad mahadsantahay maxamed baash idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa inoo iyo todobaad ka dambe iyo markaasi dheeg ama la cusub oo ka hadlaya muraha dhaqanka suugaanta iyo afka soomaaliga tan iyo intaan dib u kulmi doono waa maxamed baasho idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Yeah.